saddex isbuuc oo ka mid ah 8 isbuuc ee loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada madaxtinimo ee dalka ayaa baxday. Weli lama soo xulin hal xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya marka laga reebo magacaabista iyo wax ka beddelidda guddiyadii doorasho ee muranka adag ka taagnaa. Haddaba innagu oo ka duuleyna soo bandhigidda aragtida shacabka magaalada Muqdisho ee ku aadan suurtagalnimada iyo qabsoominta doorashada muddadii lagu balamay oo ka harsan tahay wax ka yar 5 isbuuc ayaan mikrofoonka iyo muuqaal duubaha City la dhex qaadna qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kuwaasi oo aan weydiiyeyna su'aasha taagan ee ku qotanta qabsoomidda doorashada waxaana aragtiyadooda dadkii aan la kulnay ka mid ahaa. Go'aankii markii ay gaareen in la fulo inuu fulo baa fiican. Waan xilligii waxba ku darsoonin. U samalayn maayo maradii dee bilihii bili iska tagtay waxa harsanaa bil tahay. Xitaa haddii 2 bilood kale lagu daro in doorasho la qabanayo maalmo ma aaminsani. Haddii se bisha ay dib ku soo dhamaatana dee iska ilaahay mahadi. Haddii bisha waxba ku soo dhamaan waayona bil lagu darana dee bil waxba maaho. Wax dee khilaaf waa haddii la gelin karo haddii wax ku soo dhamaalayaan. Waa inaan khilaaf gelinayaan way fiican tahay. Hadda wax soo dhamaanaya kusa maleyn maayo hadda dee raggan soomaalida kursiga ugu fadhiya oo ra-iisul wasaaraha dowladda xilligeedu dhammaaday madaxweynaha iyo baarlamaanka inay soomaalida dhexdhexaad u yihiin ay wax qaban karayaan oo xilligii doorashada ay qaban karayaan kuwa hore oo dee hadda mucaaradka ku ahaa madaxweynayaashii hore iyo mucaaradkuna iyona dee waa rag uu naqaano madaxweynayaal soo noqday kuwa wasiiro soo noqday ragga tartamaya waa rag noocaasa anigu dhaydu dee ragga tartamaya baa ku jira oo isla haddii ilaahay ka dhigo doorashadan 2021 aad soomaaligu talaysid oo aad u arrimisid si aan dalka xasilooniga nabadgelyo u gaadho iyo wax soo saar iyo horumar mala jecli mar haddii aan tartamayo waxaan jecelay kursiga madaxweynuhu ku fadhiisanaya inuu bannaan yahay mar haddii maanta isku mid leeyahay oo soomaaliya aanay dowlad lahayn ilaanu nina ku fadhiisan. Magacaygu waa Axmed Sheekh Muuse Cali, deganna magaalada Muqdisho. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa raadiyaha iyo TV-ga City Soomaaliya oo aan uga mahadcelinayo fursadda dahabiga ay marka aniga isiiyeen qodobka dooda ama ra'yiga laga dhiibanayo. Haddaan isku dayo waxaan oran lahaa labada bil oo ay soo magacaabeen guddiga doorashada in doorashada lagu qabanayo waxaan malaynayaa bil way baxdayba bisha kalena oo hadda oo booda nagu hayso oo na soo aadan bishaas in lagu qaban karo doorashada in kale iyadoo ay dhiman yihiin 6 guddi oo markaa laga sugayo in Somaliland aan idhaahda gobolada waqooyi in laga sugayo in 6 qof laga soo magacaabo oo markaa u matalaya xildhibaanada iyo 2 qof oo gudaha ayaa dhiman. Marka waxaan rajaynayaa in bil gudaheeda ay kusoo dhamaan doonto insha allah hadduu ilaahay awoodda leh oo markaa raalli uu ka noqdo. Marka waa sax in laga qabanayo in lagu qaban karo bisha soo socota. Waxaase dhici kara in waxaa jira dad Soomaaliyeed oo isku dayaya in ay majaxaabiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah runtii oda dhaqameed oo mudan in lagu daydo waqti xaadirka la taagan yahay sababtoo ah waddanka wuxuu ka soo bixiyey iyo wuxuu ka soo badbaadiyey markaati aanu ahayn goobjoog, aanu ahayn qofka bini aadamka, ma aha in la xaqiro. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan kula talinayaa in oo uu xoogga saaro in bishan ay ku qabsoonto. Anaga kama bixi karno isaga qabsi, Soomaaliyaan nahay, waan dhiban nahay, 4 sano ka badan baa dhibaato kusoo jirnay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan ka rajaynayaa in bil gudaheedu ku dhamaan doonto. Aragtidii hadaan ka dhiibto maanta mawduuca meesha inoo yaallo ee ahaa shirkii lagu soo googooyey taanada fisiyooni laguna qabtay muddo 2 bilood ama 6 casho in lagu qaban doono doorashadu haddii waxaa ka baxday bil ku dhawaad waa bil wax yar dhiman. Waxaa harsan waa bil howlaha farsamo oo dhimana waaay badan yihiin. Intaan ka warqabno guddiyadii oo maalintii la diray 2 guddi ahaayeen guddi soo turxaan bixiyo dadkii maamul goboleedyada iyo guddiyadii kale oo la isku khilaafsanaa ee arrimaha doorashooyinka iyo guddi loo xilsaaya arrinta gada iyo waqooyi. Inkastoo badanaa la xalliyey guddiyadii oo ka taagnaa khilaafka dadkii oo ka taagnaa khilaafka haddana waxaa dhiman arrinkii gada iyo tii waqooyi. Ani waxaan qabaa waxa dhiman waa 1 bil 2 aqalna waa la rabaa in la soo dhiso iyo guddoomiyahoodii
ma farsam ahaan way dheeraan kartaa, laakiin ma qabo aniga inay kusoo aadi karto waqtiga loogu talagalay oo si sax ah. Maxaa yeelay labada bil la qabtay, hal bil hadda way dhammaatay, waxa qabsoomin way yaryihiin. Horta howlaha si fiican ay ku socdaan, laakiin technically ama farsam ahaan waxay lagu doro doonaa aaminsanahay aniga oo ay isu kusoo gabagaboon doonin labadan bilood. Laakiin waxaan aaminsanahay inay labadan bil dhexdooda wax bilaaban doonaan, haba noqoto caqalka sare asigaa horumari doona. Haddii labadan bil gudahooda aqalka sare lagu soo doorto oo xibno ka mid xataa lagu soo dhiso, way fiicnaan doontaa. Bismillah, horta magacii markood waxaa waaye Kamaal Faarax Dhiif oo ku magac dheer Kamaal Raaja. Doorashadii oo ballanta la galay labada bilood bil ka mida way baxday oo waxaa soo haray hal bilood. Bishaas ani horta isma dhahayo, waa la qaban karaa, waa lagu soo gabay karaa, waayo hadda bilaa baxdaba hal bilaa haddana sii hartay waxay noqona in muddo kale oo loo sii qabto. TV-ga aad umaadsantiin, jaanaska asiisa ku maadsantiin. Doorashada hadda labo bil u dhadhow lakula qaro, maadaama doorashada ay tahay ubaahanta waqti dheer ifirid inta badan suusaraa ku holnaa. Hadda waa la soo xulay, laakiin doorashada u dhow masa dhisa waqti kale ubaahanta, jaanas kale ubaahan tahay. Mana Cabdiraxmaan Xuseen, Munumunaysha, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.